baarlamaanka Jubbaland waxa ay maanta dhameystireen xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, kuna matali doona dowlad goboleedkooda. Afar xubnood oo ku cusub siyaasadda ayaa ka soo galay Kismaayo midda heer federaal. Sida ay ku yimaadeen ama ay liiska ku soo galeen waa taxane siyaasadeed oo aan wax badan ka duwanayn kuwii horay uga soo dhacay xarumaha dowlad goboleedyada iyo xataa Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sida muuqata aan tala badan gelin xubnahan, gaar ahaanna xubnaha ay siyaasadda ama maamulkaasi ku wada jiraan ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaan helin door badan oo ku aadan kuraastooda la tashiyada la xiriira. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa taariikhda xubnaha cusub iyo cidda saamaynta ku yeelan doonta codadkooda iyadoo aan maanka ku hayna imaanshahooda. Kow, Senator Xasan Daahir Yarow waxa uu ku dhashay Buurdhuubo, gobolka Gedo, mar ayuu soo noqday taliyaha booliiska ee gobolkaas 2006-2009. Wasiir hore ayuu u soo noqday Axmed Madoobe, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka. Waa saaxiib ay muddo soo wada shaqeeyeen. Dhinaca kale, waa mid ka mid a qaraabada dhow ee isimka beeshiisa. Kursiga waxaa doonaya inay tartan ku galaan Maxamuud Hilaal, wasiir dowle hore oo xukuumadda federaalka ah, Mawliid Guhaad, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare oo si madax bannaan ku socday, iyo Cali Malaaq oo ka socday dhanka Maxamuud Sayid Aadan, laakiin uu diiday qaadashadooda Axmed Madoobe. Codka sanduuqa ee Yarow waxaa jaangoyn ku samayn doonta siyaasadda madaxtooyada Jubbaland iyo mowqifka madaxweyne Axmed Madoobe ee xaaladda aqalka sare iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Laba, Ibraahim Awgaad Cismaan ayaa noqday senator cusub. Waa nin ku cusub saaxaddan aqalka. Kursiga waxaa saameyn uu ku leeyahay kuraas kale oo golaha shacabka taallana baydhaba. Imaanshaha Awgaab ee ka soo gelidda aqalka sare ee Jubbaland waxaa ka dambeeyay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku beel ay ka soo jeedaan. Codkiisa waxaa jaangoyn doona Lafta Gareen hadba jihada uu leexiyo. Saddex, Leyla Nuur Maax waa qof ku cusub siyaasadda. Waxaa la rumaysan yahay in imaanshaheeda ay dhinacyo badan ku lug lahaayeen, balse ugu dambayntii lagu qanciyay Axmed Madoobe inuu ku soo garo liiska tartamayaasha. Waxa uu hiiliyay cadaadiska la xiriira in qoondada haweenka sare loo qaado. Codkeedana waxaa la rumaysan yahay inuu leeyahay musharax Xasan Cali Khayre. Afar, Senator Maryam Faarax ayaa noqotay gabadha labaad ee ay maanta aqalka sare ku dareen baarlamaanka Jubbaland. Imaanshaheedu waxa ay ila kala duwan caddaynayaan inuu door weyn ku lahaa xildhibaan Maxamed Jaamac Geelle oo ka tirsanaa golihii shacabka ee hadda waqtigu ka dhammaaday. Xeryaha qaxootiga ee Kenya ayay ku barbaartay waxna ku baratay. Mar ayay ka shaqaysay olole siyaasadeed oo uu ahaa musharaxnimada Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya. Ilo wargala waxa ay caddaynayaan in Maryam Faarax ay dhaqaale ka heshay Xasan Cali Khayre, taasoo ka dhigaysa inay ka mid tahay xubnaha ku jira liiska Khayre oo la aaminsan yahay inuu joogitaan xooggan ku leeyahay Kismaayo marka loo fiiriyo musharaxiinta kale. Afarta senator ee maanta ka yimid Kismaayo, tirada aqalka sare ee dooran waxa ay ka dhigan 52 xubnood. Hadda waxaa dhiman uun 2 kursi oo ku haray galmudug. Sheekada kale ee afarta kursi ay maanta la kowsatay waa in uu durba ka soo dhexbaxay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Halkan waxaa ka bilaabanaya loolanka Fartaag iyo Xasan Yarow, waana aag Axmed Madoobe laba dhinacba gubasho ay ku tahay. Fartaag iyo Yarow waxa ay ka soo wada jeedaan hal beel. Waxay la qoondan yihiin Mawliid Guhaad oo 4 sano soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Hadda labaduba waxa ay durba caddaynayaan ila xoogaa leh inuu ku jiro hanka ah inay u tartamaan laba ku-xigeen. Waa aag dagaal culus oo gudaha Jubbaland uu ka bilaaban doono. Tirada guud ee aqalka sare ee dooran waa 52 xubnood. Maalmaha soo socda ayaa si weyn indhaha loogu hayaa tallaabada kale ee la qaadi doono xilli galmudug labada xubnood ee ku dhimanna la xaqiijinayo in toddobaadyada soo socda ay soo saari doonaan. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celinna barada shaashada kaaga muuqda.